بذلو عينين إشراق البرايا ويقوى السد في وجه الغوايا. بسم الله الحمد لله إن شاء الله تعالى هدي إلهي سبحانه وتعالى نو أقلاده وحن مانتا تلمامي وحيالها تدك أوي قانان أم السبيان أما قالتك ورنتي دد بدن ومسلمين آذو لبتي هدي دلما نقطه إيه هدي دب أي كوهي سنقطه حيث مركا وقوه رئيسا أم السبيان رنتي وإسلام شنء oo boqorad sheegata oo dhalmada aad la dagaalanta oo taash ku qaadatay inay dhalmada aan la dagaalanto marka qofka muslimka ee dibkaas u haysto waxa laga yaabaa inuu kaga yimi iyadoo laga yaabo qof dumar ku badanka dad badan bay la sheekaystaan waxa laga yaabaa iyadoo saddex nin la sheekaysanayso mid Ilaahay inuu calaf ku daro ki kala fiirinaya oo ciil qaba in ishiisa saa ku dhacdo way dhici kartaa in sixir lagu sameeyana way dhici kartaa laakiin muhiimadu waxay tahay waxaas waxay la dagaalantaa dhalmada waxyaalaha dhasha qofku marka calaamaadka laga yaabo inuu arki karo haddii waxaasu ay hayaan waxaa ka mid ah gabadha jeex baa xanuunaya ama dhinaca midig ama dhinaca bidix bay mar walba xanuun ka dareemaysaa waxaa ka mid ah waxay yeelanaysaa waqtiga caadadoo kale inay naasuhu soo dararaan ama ay cuncun sameeyaan iyadana waa wax lagu garto waxaa ka mid ah marmarka qaarkood waxay samaysaa caloosha yacni maaragtay way ka guuxdaa ama way ka nuuxsataa caloosha qofka soo u joogaa wax dhag ay ka odhanaya waxaa ka mid ah intaa wareega oo qofka xanuunta oo sidii infectionkoo kale laga yaabo inay qofka u xanuunto runtii calaamadkeedu aad bay u badan yihiin waxaa ka mid a madaxu qofku inuu xanuuno waxaa ka mid a haweentu inay soo naxdo waxaa ka mid a inay ilmadil ku samayso laga yaabo saddex bilood afar bilood markay uur yeelato oo uurkii ay qaado inay dilan ku samayso oo soo disho waxaa ka mid a inay samaysaba waxaa jira ilaahay subxaanahu watacaala cayayaan yaryar oo aan la arkayn oo labada qof marka ilaahay subxaanahu watacaala kulankii ilaahay ugu talagalay ee ka dhex dhacayso in cayayaan yaryarba oo badan buqo ninku sii daynaya waxaa laga yaabaa cayayaankii loogu talagalay intaasoo malyan inay ku dhacaan haweenta meesheedii loogu talagalay inay qaar qabato oo sidaaba haweenta ku gaarin cayayaankii loogu talagalay inuu ilaahay subxaanahu watacaala uurkii iyo wixii ay ka samaysmaan waxaasoo dhan bay samaysaa waxaa ka mid a haweentu waxaa laga yaabaa inay ahaan jirtay nolosha markay ninkeeda la wadaagayso mid faraxsanaan jirtay laakiin marka iyadu ku dhacdo in farax uu ka tago oo ay kulankiiba dhibsato oo ay xanuun dareento oo ay dhib dareento marka dilanka way samaysaa cayaanka way cuntaa waxaa kaloo ka mid a haweentu waxaa laga yaabaa uur inay qaaday inay u malayso markay afar bilood shan bilood oo sidii uurkoo kale ah ay walaacdo ay u malayso uur inay leedahay haddana markii ama afar bilood ama shan bilood la gaadho in dhakhaatiirtu u sheegaan wax uura inayna kugu jirin qaar baa sanad dhammaysta oo u malaya uurkiina weyn yahay laga yaabana inayna waxba ilmo ku jirin oo iyadoo ay mathalayso indacaal cismaan waxaan markaa u imid muddo laba sannadood ka hor meelahaasa anigoo markaa xanuunsanaya oo xanuun fara badan dareemay qaar ka dhamow badan iyo macdanta intaas markaa sheekh markaa mid wuxuu ku sheegay xanuunka la yidhaaha guguli waxoo la yidhaaha muslimiyaan markaa hadda weyn buysiyey waan qaatay waan kusoo noqday in xaajkuna khalkhalbigii geli jiray markaa igu khalkhalana xanuun fara badan ma dareemi jiray markaa waanu imid dawooyinka buu ii qoray muddo markaan markaa xoogaa qaatay waan kusoo noqday dawooyin kale ayaan qaatay marka waxaan dareemay isbeddel fara badan oo wanaagsan dhow jeer baan markaa kusoo noqnoqday markaan dareemay inaan isbeddelku dareemay in caafimaadkay ku soo raynayo sidii baan markaa muddo ula socday ilahay subxanahu watacaala markaa alxamdulillah ilmo ayaan ku helay alxamdulillah markaa saasaan ugu caafimaaday xanuunka ihaayay wuxuu ahaa wadaadku wuxuu igu yiri waa musubiyaan dhinacu aad buu xanuunayay kombyuutar kastaan isla saaran waxaa lalahaa wax allaalo wax ku haya ma leh waxba ma qabtid
عدنا مركز الشيخ هو يمين ورئيس ورئيستي يقول حنون كقصص أيوب بدني هاي مصبيان كا مركز دعوة سوا قاضو دعوة أنا قاضنا يا أي إلهي سبحانه وتعالى أي إلهي سيلما إن أنت كتب أنا دعوة كوجد شروق دعوة قاضنا يا أي الله سبحانه وتعالى سي إلهي نو نقوم هذين يا الشيخ أبا ما شاء الله مركز قفقة السجاء إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى دبها وغلابته شيطان كان إله كمنقل إخواني هداين ومنقل الله سبحانه وتعالى وصبح أتكافتي لو قلت لك لأنه أخرنه إيه هداين اسكسوا كعنو سيدي حوله اسكا دقاتنه اسكو من ما ملايك باكو إلى لنيسا هداد إلهي سبحانه وتعالى وحي أكو قلت لك لأي نبي محمد عليه الصلاة والسلام كسوقنا هذي هداد قادته واتكو دقانته قف إلى شنباته شيطان way aragtay inuu kugu saxad gudbo laakiin hadii sidii xoolahi aanu soo kacno oo xalay iska seexnay oo salaatul leel u kicin oo laga yaabo way salaan inaan ku seexnay oo adkara inaan akhrisan oo salaad subax marka la gaareen hurda in la tagto oo iska soo toosno oo danaheena qabsano oo ilaahay baa inuu ilaano xuskiisa subxana wa taala siday doonaan bay naga yeelayaan waxay doonaan way naga sameeyaan marka aynu ka faa'iideysano fursada waqti baynu haysanaa aynu ilaahay ku xusno دفاع بالقصصي الله سبحانه وتعالى دفاع ذو هذا أركين بالقصصي هدي دفاع ذو هذا قادته وسويل على كرتا إلهنا وكويل علينا يا سبحانه وتعالى صوته هداد إله ما نقشه عدك إلى لنا سوا الله أو شيطان كأذ يعني دنا عكر راعده أو واحد دون قصم يسد ده واحد لقيا بأنه كافة إديسته أو اسم ما لنتاسودن حن بلايو حمان دقن حمو وحول بوكو ضيو marka ilaahay inuu ka baqno calaamadkan runtii qofka isku arka ee ilaahay subxana wa taala waxan ka barayna in ilaahay ka dul qaado meelaha quraanka lagu akhriyo iyo dawooyinka la qaato ee baasha loo qaato ha isku day qofkaas inuu qaato ilaahayna uma gala subxana wa taala wa billahi tawfiq wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh اكرمني بالغفران شكرا يا رب شكرا يا رب اوغيسيس اوغيسيس كسو دوادا حرمت اسكو دوينتا قرانكا يو سنه النبي صلى الله عليه وسلم اي الرقيه وحن ددك كو دوينا سوا فقسن كتاب كي سنه النبي صلى الله عليه وسلم كنف خرافات كي يحيى بها دين تكوري من هيا وحان وح كو دوينا وحا كميد اه ان قفكا قران كا لغو اخريو ايو ان وحي ادكارا النبي صلى الله عليه وسلم كسوغنا دي سيدو كالينا لغو اخريو وحاجرا دوين اسلاميك اه او انو كاشنو iyo talooyin diini ah waxyaabaha aan dadka ka daweyno waxa ka mid ah isha jinka sixirka iyo dhicida iyo hurda la'aanta waliba iyo toobin casriyeysan iyo dawo cambaareedka sidoo kale waxaad ka helaysaa qayb online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ka qaadan kartid barnaamijyo iyo ruqyadii oo si online lagu akhrinayo iyo dhirgelin aad ka helaysid iyo talabixin hadaba la xiriir harunta isku dawaynta quraanka iyo sunnada nabiga sallallahu alayhi wasallam ee arruqya ash-shar'iyya adigu nagala soo xiriiraya lambarada korku xusan